shakhsankaaga ayaa wax ka sheegi kara shakhsiyadaada iyo dabeecadaha aad leedahay. Waxaa jira noocyo badan oo ah qaabka sanka uu sameysan yahay, laakiin waxa asal u ah 8 qaab, waxayna wax badan ka sheegayaan shakhsiyadaada. Sida lagu ogaaday cilmi baarisyo la sameeyay, astaamo kasta oo jireed oo aad ku dhalatay ayaa qeexi kara nooca qofka aad tahay. Ugu horeyn, fadlan saan u kala ogaano in muuqaalada noocan ah aan soo badinayno. Fadlan tixgeli inaad like ku muujiso. Waana ku mahadsantiin sida quruxda badan ee aad inoogu like gareysaan muuqaalada aynu soo gelino. Hadaba aan u galno. Sanka waxa uu kala baxaa 8 nooc. Aan ka bilowna nooca koowaad, dadka leh sanka gaaban. Sanka gaaban waa mid ka mid ah noocyada ugu badan ee sanka. Dadka leh sanka noocan ah waa kuwa leh go'aan iyo rabitaan adag. Waxay ku lug leeyihiin hawlo badan oo kala duwan. Waa kuwa waqtigooda ilaaliya oo ka faa'iideysta. Go'aanadooda badanaa waxay ku saleysan yihiin dareenkooda. Waxay aad u jecel yihiin in la dhiirigeliyo. Badanaa waxay helaan waxa ay rabaan. Waana kuwa aan caajis badnayn. Labo, sanka nuubiya. Dadka leh sanka noocan ah waxaa lagu yaqaanaa inay yihiin kuwa aad u xiisa badan. Waa kuwa rajo wanaagsan. Waxayna aad u xiiseeyaan barashada waxyaabo cusub. Hoos isku dhigooda ayaa ah waxa ay kaga soocan yihiin dadka kale. Waa kuwa soo gudbiya fikrado cajiib ah. Dadka caanka ah ee leh sanka noocan ah waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Barack Obama. Saddex, sanka gariiga. Dadka leh sanka noocan ah waxaa lagu yaqaanaa inay taxadar badan yihiin oo ayna dhaqan wanaagsan yihiin. Waa kuwa astaan u ah dabeecadda. Waana kuwa siraha dadka kale aad u ilaaliya, taasoo ka dhigaysa inay ka mid noqdaan dadka tirada yar ee qofka uu ku kalsoonaan karo. Afar, sanka jilaaban. Sankan waxa uu eg yahay sanka shimbirka. Dadka leh sanka noocan ah waxaa lagu yaqaanaa inay yihiin kuwa fikrad badan. Waxay u difaacaan aragtidooda si xamaasad leh, waxayna ka baqaan inay khatar galaan. Waa kuwa hal abuur leh. Waana kuwa isxilqaama. Fikradooda iyo xigmadooda waxay dhigaan meel u gaar ah. Waana kuwa aad u caqli badan. Shan, dadka sanka lafta kore uu dheer yahay. Waa kuwa maamulka aad ugu wanaagsan. Waxay awoodaan inay hogaamiyaan koox dad ah. Waxay leeyihiin xirfado ay si qoto dheer uga taxadiraan kuwa ay nolosha ku qiimeeyaan. Waxa ay aadka u neceb yihiin waa qiyaanada. Haddii uu qof qiyaano, dib dambe uma aaminaan qofka. Lix, sanka toosan. Dadka leh sanka noocan ah waa kuwa ilaaliya shucuurtooda. Waxay ku fiican yihiin akhrinta dareenka dadka kale. Waa kuwa dulqaad badan oo degan, laakiin ma jecla daandaansiga. Waqtiyada ay caroodaan waa marka uu qiyaano qof ay xiriir la leeyihiin. Todobo, sanka qaybta kore uu ka qaloocan yahay. Dadka sanka noocan leh waxaa lagu yaqaanaa inay yihiin kuwa toosan oo dabeecad u saaxiib ah. Waana kuwa dadka si wanaagsan u dhageysta marka ay la hadlayaan, waxayna ku fiican yihiin saaxiibtinimada. Sideed, sanka isku dhafan. Dadka noocan ah waxay ku jiraan dhinaca xasaasiga ah ee nolosha. Waxay dareemaan qiiro qoto dheer. Waxa dhib ah ee ku dhaca weligood ma muujiyaan. Waa kuwa dhibta u dulqaadan kara. Waana kuwa dhoola cadeyn badan. Ugu dambeyn, haddii aad xiisayso inaan soo badino muuqaalada noocan ah, like saar, mahadsanid.